waxaan doonayay inaan saddex arrimood uga faa'iidaysto oo aan ka hadlo. Runtii muddo fara badan miidiyaha ama bahda saxaafadda layguma arag. Waxaa laga yaabaa in la leeyahay war Cali ma fulay baa, war ma nacas baa, war muxilkuu ku hadli jiray, war muxuu u aamusan yahay, war miyuu baqay, war muxuu buusan hayn, war ma dana siyaasadeed iyo dana sandan uu leeyahay, war muxoogaa uu sugayaa. waxaasoo dhan waxaan leeyahay saaxiibayaal ma jirin. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, mar waa yar xanuunsanayay, intii ka dambeysayna dadaal baa igu jiray. Dalka Soomaaliland waa jeclahay inaan u turo oo wax badan oo qalada oo aan arkayo aan idhaah karsado oo aan la aamuso oo intaa aad sheegayseen oo dhani ay run tahay oo aan idhaahdo wixii la doono ha lagu yidhaahdo. waxaan ka maarmi waayey habeenkii xalay ayaa waxaan daawaday xafladii bisha afarteedii qalinjibinta jaamacadda Boorame, ardada waxbaratay, ardada ka qalinjibisay taariikhdoodii iyo waqtigoodii iyo jaaniskoodii wacnaa yaan daawaday xafladii dhexdeedii. Marka hore ardada xafladaa qalinjibiyey waanu mahadcelinayaa reer Boorame iyo sida loo soo agaasimay iyo sida xafladda loo hagaajiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. waxaan leeyahay dhallinyarada waa sharafteen, Allah idin sharfo. waxaan ka soo qaadanayaa arintaa hadalladii mas-uuliyiintu ka jeedisay oo matix raacayo hadalladii shacabka. saddex mas-uul oo aan arkayay hadallo ay jeediyeen baan laba ka mida tix raacay, midna waa taabanayaa. hadalladaasi waxay yihiin, mid wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, runtii waan uga mahadcelinayaa, dhowr jeer baan dhegaystay oo aan xalay qura ahayn, isaga oo leh war maxaa Soomaaliland igu ilowday. intaasoo jeer baan doorashada galay, xisbiyadii ugu horreeyay baan ahaa ee samaysma. waxaan u markhaati furayaa inay runtii tahay. waxaan u markhaati furayaa saddexdii xisbi qaran tartamay bilaabay qarankan seeska u dhigay dimuqraadiyadda ka shaqeeyay inuu ka mid ahaa oo hadduusan ka koowaad ahayn ka labaad yahay. sidaa awgeed waxaan leeyahay Faysal wuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay in la doorto, wuxuu mudan yahay dalka inuu madaxweyne ka noqdo, wuxuu mudan yahay inuu hogaamiyo Soomaaliland. waxaanna isleeyahay hadduu Faysal muddo hogaamin lahaa dalka saddex sannadood ama laba sannadood ka yar, in ictiraafku degdeg u iman lahaa. waxaan isleeyahay waa nin runta ku fiican, waa nin diinta ku fiican, waa nin akhlaaqda ku fiican, waa nin aqoonyahana. waxaan kuu qirayaa Faysalow, in meel lagaaga dhacay aad xaq u leedahay, waana ku dooran doonaa haddii Ilaahay calaf kuugu daro. wax walbana calafka ka akida. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. ninku inuu sheegto runtiisa gartiisa caddaystana waa laga maarmaan. reer Soomaaliland waxaa leeyahay wixii cadaalad iyo Soomaalinimo doonaya, Faysal gartiisa ha sheegeen oo ha u sheegeen wixii wanaagsan ee uu qabtay oo ha u tilmaameen inuu xaq u leeyahay. Faysal, taasaan kaga baxayaa. waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi oo aniga saaka idinla hadlaya, aa guddoomiyahaygii xisbiga kulmiye. noloshayda intii xisbiyada saddexdaa xisbi la sameeyey waxaan galay laba xisbi oo mid uu iga burburay, kama tegin anigu, wuu iga burburay. wuxuu ahaa xisbiga Wudub, aad baan u jeclaa, inuu sii jirana waan jeclaa, laakiin calafka ka adeegay xisbigaasi wuu burburay oo saacaddii buu ka baxay. waxaa ii xigtay xisbiga kulmiye ilaa hadda waan ahay, ilaa hadda yoomana hada aan idinla hadlayo waan ahay. saaxiibkay Muuse Bixi oo ah madaxweynihii doonayay inuu xilka qabto ayaan xalay dhegaystay, aad baan uga xumahay. waxaan ka dhegaystay wuxuu yidhi, Muuse, kursigii uu Cali Warcad u yeedhay wuu hambaliyeeyey. kursigaa Cali Warcad ku fadhiyey
wuxuu ahaa kursi uu leeyahay buu ka dhigay. Waxaanu nidhi Caliyow ka deg aniga iyo xukuumaddii iyo xusbiyadoo dhammi ama xusbiga kulmiya sorry aniga iyo xukuumadda iyo xusbiga halkaa waxaa ka baxay sir aada u culus. Muxuu ahaayey jebinta stuur, muxuu ahaayey wixii aynu qoranay oo aad moodo laad in lala dhacay, waxaad moodo dowladnimadii in laga dhigay reero. Wuxuu kursigaasi u muuqdaa kursi la siiyey reer oo nin siiyey oo loo baryey oo reero kale oo isaaqay isugu tageen oo la yidhi war bal qoladan kursigan aan siino. Waxaa nasiib darro ah kursigaasi waa kursi qaran, waa kursi dastuur leh, waa kursi sharci ku fadhiya. Kursiga ina cigaal oo ay Muuse Bixi isku reer yihiin ma wada caaye oo ma odhanayo reeraha qalad galaye ina Bixi. Waxaan bal waxaan ogahay inuu ninkii la odhan jiray ina cigaal yidhi dhulbaante iyo warsangeli kuraasta ugu waaweyn arrimaha dabadda maxkamadda sare xeer ilaaliyaha guud iyo raxan wasiiraha inay gacanta ku hayeen inay ugu saami wacnaayeen dadkii Soomaaliland ku noolaa. Ma rabo aanan odhan kursigayagu waa kursi reer hebel, ma rabo aanan odhan haddii nalaga qaado reer hebel baanu siinay, mara kuma aanan faanin naxariistii shana allaha geeyo. Kaasiba siyaasi buu ahaa qiimo badan. Nasiib darro ayaan u arkay Muuse oo 12 casho ay ka harsan tahay doorashadii inuu maanta yidhaahdo reer hebel baan kursi siinay. Aad iyo aad baan waxbay. Waxaan leeyahay Muuse arrintaa ku odhan maayo habara wala raali geliso dadka lagu gafay, odhan maayo Soomaaliland oo dhan baa lagu gafay, mana odhanayo reer baa lagu gafay because anagu reer Soomaaliland baa nahay. Reer Soomaaliland bay u taalaa raali gelinta waxaa ka soo baxay guddoomiyaha xisbigu. Waxaan intaa ku darayaa waxaan ka xumahay oo hore u dhacday oo markii labaad dhegahayga ku soo noqotay maalintii xafladda anigu wasiirkii lagu bedelay wasiirka daakhiliga reerkiisa beesha ku fadhiya shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ahaa. Markii xilka layga qaaday kan lay magacaabay waan u hambalyeeyey. Waxaan ku ori kursiga weyne kursigayga gooyey aad baan uga mahadcelinayaa waa iga sidiisi. Markii maalintii xafladii aanu nimi nasiib darro anaa ugu horreeyey oo hadlay Cali Warcade oo markii ugu dambeysay hadalka ka hadlay ayaa wuxuu goobtii ka sheegay iyadoo xukuumaddii oo dhammi fadhido, xisbiyadii oo dhammi fadhiyaan, dowladdii oo dhammi fadhido, wasiirkii bedelayay fadhiyo, inuu yidhaahdo kursiga madaxweynaha reerkiisa iyo Soomaaliland oo dhani wixii mas-uuliyadda wax ku lahaa way iga baryeen. Waana garowsaday markii la yidhi beeshaasoo qatan baynu siinanaa ku wareejiya. Waa markii labaad xaasha kala ma geyno. Soomaalidu maaha dad maanta isku cusub, Soomaaliland maaha dad hadda isbaranaya, waa dad waqtiyo badan iyo taariikh badan oo aanaanba aniga iyo ragli jirin soo jiray. Hadalkaasi hadal nala odhan jiray maaha, ciddiina tirina iyagay u taallaa, jidhkaygana ma dabqayo. Laakiin waxaan leeyahay war Soomaaliland cadaalad baa dhaqda, Soomaaliland wada jir baa dhaqa, Soomaaliland waxaa dhaqa wada noolaansho, Soomaaliland waxaa dhaqa qabyaalad la'aan, Soomaaliland waxaa dhaqa in wax la wada leeyahay. Taa markay ka gudbo waxaa yar taabanayaa dowladdii Soomaaliya ee burburtay. Sababtay u burburtay ma odhanayno, way fiicnayd. Dhaliilahaasay ku xumaydna saaka ma sheegayo oo wixii jiray waa la islaogaa. Waxaan salaayahay waxay sababtay dhowr nin oo awaan ah. Waxaa ka mid ah Cabdi Aadan Xaad Cabdi Qays, maaha SNM inay xabad ku riday, maaha SSDF inay xabad ku riday. Waxay eersatay Cabdi Maxamed Aamiin oo nin reer Koonfura ah, Cabdi Qaysna yahay nin reer Qooya. Waxay eersatay Hebel Maxamed Aamiin
oo ah isna abwaan reer buuraba waxay eersatay madhuuryooday iyo rag badan oo kale oo adraaw ka mid yahay. Waxaan leeyahay cabirka faraha badnaa ee aad cabirteen waxna saxbay ahaayeen, waxna waa dhici kartaa inay qalad ahaayeen. Sababta idiin diiday inaad tan ku soo dhowaataan ma qabyaaladba? Maxaa idinku dhacay? Xaggeed aadeen? Maxaa kaga dhawaajiyey inamada yaryar ee weersama ka mid yahay ee ina xasan garan ka mid yahay iyo macadaalka kuwa kaloo badan? Waxaan leeyahay afkaartaa dhacday waxaa lagu cabiri karaa heeso, gabayo, siyaasad iyo suugaan wadareed iyo suugaan qofeed intaba. Haddii Ilaahay idan ka dhigo Cabdiqays, waxaan ku xujeynayaa maanta oo miiska soo taagaya oo Ilaahay ku arkaya inuu maansada laga tirin doono number one ka noqdo oo cabbiro tay noqon doonto. Aniguna marka ay Cabdiqays galo ee raggiisii galo ee weersamiyo raggiisii galaan, raaca saddexaad baa noqonaya, xalay baa gabaygu igu soo degay.